كلن وعن ونعكسن ندلهان تيم بخيارته وذا نقل حري داي ميل كاستي ودون ذا كجوكتان ومركل يحب تاني فاقدة وحنا دا وضيع البرامج كان عندي رد كوساري دون دور قدوبه نقص وقاري دل كيتوبيا قدوبة ذاتكم اللي دون تانا وحاكم بدا رجل جراها دل كيتوبيا يا لطيل ماما يا سيدا اي ورباهين تدل كيتوبيا اي قريسو انو دقال حوغن كو قادي دون كدبسو نقو شدي سفر كي او كقيب غالي شركة مدحدة افريكا ايو بقرتو يدا دل كاسي سعودي عربية سيدو كالي وحيابيها يكلا صحيح ده سعودي عربية إيو وليبا تاغير مالية ده دو آدو بلاران أو ديستي رجل زارها دل كيثوبيا دل كاسي سعودي عربية وحا كلوت كومالي دونتوان كنسدها كجورا دل كاسي ثوبيا غار أهان قيساسكا يا او قيل دامية ودمد ريقل بيتكا يغو تيل مامي إين كنسده يكويا اللي ديغان كام حاردا ودسنا إنكا بدن سغال بقل أو سنو إنقبي أهان بدل كلالسمي أو لبربرييي qaylaadaan tan oo isoo taraysay ayay reer galbeed kuula xoogan ka muujinayaan gabi ahaan xaaladda ka taagan dalkaasi Ethiopia dawladda Djibouti maxaa ka soo kordhay talaabo aysan wali qaadin wadamada qaarada Afrika oo ay ku dhaqaaqday taasi oo la dhigi karo waa talaabo hormarineed waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoga gafaan oo dhul balaaran qabsaday iyo dagaal xoogan oo ka ogan deegaanka maxarada ayaa la tilmaamaya in dad rayid ah oo ku sugnaa deegaanadaasi ay kumanaan kamida ay ku dhinteen qaar kalena ay ku dhaawacmeen meesha boqolaal kamidana ay ku barakaceen waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza Cabdi Barre safarkii uu kaga qayb galayay aan ilaahay shirkii qaramada midoobay ee ka dhacay dalka Mareykanka oo aan xog ballaaran idin ka hayno hadaba Xamze oo doobad la casaday ayaa waxa uu ku soo biiray saaxada siyaasadda isagoo talaabooyin culus qaaday taas oo suuragal ay tahay in ay iskoor keento madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza Cabdi Barre wadabadaas iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena barnaamijkana waxa ay kala qayb gali doona saaxiibkay ninkay inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Ethiopia Dr. Shidey Shidey soo dhaw waan dhawaay saaxiibe aad iyo aad baan horto markii hore ku soo dhawaynaya waan dhawaay markale waxaan bal ku bilaabayna ninkii abiye ahaa wuxuu yiri lacag aad farbadoon deeq iyo deynba hal isii yiri Saudiga uu hadaa tiin warbaahinta Itoobiyaana waxay leedahay markuu sax uga soo noqdo isla markiiba dagaal buu rabaa inuu qaado burku qaadanayo burku rabaa inuu qaato Eritrea bal halkaas inoo wasiir aad iyo aad u mahadsan tahay Colonel Faragudow ee Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed shirkii uu ka qayb galay boqortooyada Saudiya iyo madaxda qaarada Afrika horta sida ogtahay Itoobiya dhaqaale ahaan aad u baahan ayaa haysata meel kasta oo dagtaan meel kasta lagu marti qaado Itoobiya gacmaha ayay horsataa waxay dhahdaa maxaad noo si gelinaysan jeebka ilaa nolol abaareysan dalka jismaan soconaay Ra'iisul Itoobiya dalka Saudiga heshiisyo dhowr ah ayay kala saxiideen oo deeq lacageed ayuu Ra'iisul Wasaaruhu weydiistay dalkaasi Saudiga oo Itoobiya waxyaabo badan ka taageeray maadaama dalkan uu yahay dal culadna ku jira dagaal culus ay socdaan dalku uu dhaqaale la'aan yahay dagaal gudihiisa uu socdo dagaal dibadahana hadda uu dalku isu diyaarinayo oo la filayo marna inuu qarxo iyo dalku Saudiga iyo dhaqaale aad baan weydiistay marka dhaqaalaha uu Ra'iisul Wasaaruhu weydiistay qaabka uu weydiistay Saudigu aad baa uga cagajiyeen waxay dhayn Saudigu Itoobiya waxaan ku soo nahay in dagaalada aad balaaran oo siyaasad oo dalka dhaxaysa oo aan ahayn tu ama jimaad la dagaalamayo ama xogla laakiin dal ahli oo dagaalka gudiisa ka aaminsanayd in dalka Itoobiya ka socdo marka Ra'iisul Wasaaruhu dhaqaalaha uu weydiistay in la siin doono ila ma maxay yahay dalalka Shiinaha Ruushka Imaaraadka iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka Itoobiya dhaqaalaha way ka joojiyeen Itoobiya listiga waxa ku jirta casaanka ee dalalka aan deeqda lacageed la siin karin deyn la siin karin ayay ku jirtaa marka Abiy Ahmed waxaad moodaa inuu meel shilalka qaaris ka tur ku galayo marka dhaqaalaha aad baan booyadisay dhaqaalahaas oo la filayo hadii Itoobiya gacanteeda uu soo galo in dagaalka Eritrea ay ku gali doonto hadii Itoobiya si weyn waxa looga hadlayaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo dhaqaalaha aad u tira badan ka helay Saudi Arabia markuu soo laabtana dagaalka ku qaadi doona Eritrea oo dagaalka Eritrea lagu qaadayo ayaa dhaqaalahaasi qayb ka tahay oo Itoobiya si weyn looga hadalaya sababtoo ah waxa ay ajendayaasha dawladda Itoobiya hadda u degsan waa wajiga koobad waa dagaalka Eritrea baa la yiri oo shirarkan iyo waxyaabo badan baa laga soo hormarinayay sababtoo ah haduu dalku ayuu shirkan una furmin haduu dagaal gelin lahaa madaxda Eritrea Itoobiya uma soo horta gashay in shirkaas ka qayb galaan ayadoo labada dal ay dagaalayaan oo heegan ku jiro labada dal baa heegan ku jiraan sababtoo ah madaxda ka baxaan dalka oo dagaal ka socdo waxyaabo badan ayaa iska bedeli kara oo erabootadii baa in mar dambe laga soo dagay khatar gelin kara oo la isku beegsan kara marka Itoobiya
مالكاس توكس بيو تغيسا دقالة أورسانيسا دقالة أورسانيسا وحي أورسانيسا دالك إريتريا سيدي وير روغو قادلها وحالة لا إياه وجيك كوباد دقالك أما قول أما قول درو وحي لغو قل لها إيا أدلو رادين إياه وإتوبيا إيا أدلو رادين إياه دل كتوب رقالو ساك حدو تغي سيدا عيتانا وادل عولاد وحب سيبت أما عولاد هور لسود ديارنا ورابا إنو ولكن الله ينقب سدوان مركا ابي احمد ولا وسويا يتوب المسؤولين لو هذا لايا وانا سو دوينيا كدبنا وحالا فليا انو تلاابا قادو ايدو حوغا ايرتريانكا يتوبيانكو با اي سوين اسكو صعبينيان دغالكا لا غلي دون وانا يتوبيا سيده لو سو دويني هدا اي اديات بدو ما هتشانتا هاي نينكا لو مغعابو شيدو وحا كلو داود يلب برنامج كان كاميدا ان kanisadihii dalka Itoobiya qaysaskoodu ay dhawaaq dheer ka muujiyeen burburinta lagu haya kanisadaha deegaanka Habashida ee arintaas maxay ahayd ee kanisadihii qolalka qaysaska ee Ortodoxiga dalka gobolka Xamaarada ayaa waraaq furan waxay u direen dalalka reer galbeedka sida Yurub iyo Mareykanka ayagoo kaga ashtikoonaya dagaalka ka socda gobolka Xamaarada gaar ahaan magaalada Lalibeela oo ay ku yaalaan kanisada taariikhiga oo garan 900 oo sano dhisna ayaa noqday dhahan gobol lagu dagaalamo dhufays bay noqdeen xogii faarada waxa weeye gudub waaweyn kanisada ka sameysteen oo iyo kol qaybna kor ka fuulayaan waxa ka dhigtay magaari ay ku dagaalamaan ba qoryaha waaweyn ku rikibayaan kanisadii iyo qoryaha waaweyn lagu rikibayaa oo military lagu dagaalamayaa goobada difaaca xariiciida ma noqdeen marka qaysaskan waxay leeyeen galbeedku waxa u dirayaan inay soo gaaraan kanisada taariikhiga ee sagalka boqol isna wadana lagu daray adduunka goobaha ee maarta dalxiiska ama meelaha taariikhiga ee adduunka ka jiraan oo meel adduunka dhan uu soo aado oo ay soo aadaan gaalada waay soo arkaan markasta oo aad loo ilaalin jiray waay soo gala waraaq waxa ku qoran dawladda Itoobiya inay waajibaadkeedii gabtay meesha ay kanisada laga burburinay lagu dagaalamayo dawladda Itoobiya waxa rabaa rabay inay xabad joojin ku dhawaaqdo oo kanisada si loo badbaadiyo oo kanisadahan aan taariikhdooda loo weyn ama gabi ahaan dhibaato soo gaan dawladda Itoobiya inay ka door bidaal rabay dheer xabad joojin kanisada darteed ayuu sameeyay laakiin dawladdu waxa uu leeyahay kanisada ay nimanka kor ka saarayeen ayaa iyaduna ku garacaysa BM iyo kaara ku garacaysa suuq ay la dhicin mar kanisada way baabeen waxa uu kanisada meesha ka dhisan aad u tirbadeen hadda qaybo badan baa dhulka galay oo la burburiyay oo duqeymo la dhacay hata marka qolyaan waxay leeyeen Abi Ahmed gabi ahaan wuxuu burburinayaa ba kanisadii iyo diin u haysta hata lama garanayeen di meeli waxa lagu caabudu jiray diyaaradu la dhicba gantaala ku dhici kanisada bana lagu burburiyay jiray oromiyayna waa dhawayto markii abi axmed ay dacwo ka gudbiyeen oo ilaayeen reer galbeedku waa in ay soo si degdeg ah ay soo fargeliyaan xaaladda cakira inay ka tagen dalka Itoobiya iyo diimihii iyo goobaha cibaadada oo la burburinayo la baabeenayo markaa waxaad moodaa gobolka Xamaarada dagaalka ka socda mid diinna uu xarisanayo dadna uu xarisanayo inuu ahayn ee labada qol ee dagaalka ka garanaysaaba qolal waa qol difaac ku jirta oo ilaalin deegaankooda u dagaalamaysay dadkooda inay difaacaan raba oo kursina siyaasadna ayna ka madhaan qolana waa qolo xukunki guud ee dalka ilaashanaysa oo dheer tan anaga fursadna soo martay waaye mar dambe ma fasaxayno cid kasto naga hortimaada ama masaajid ha gasho ama kanisad ha gasho waan ku gubeynayna ormad kugu guba ma joojinays marka hadda xamaarada kanisadihii ayay ku caaratay qoladii faana dagaalamaysay waxay xabad bilaad kanisadaha ma ku dadayaan kanisadii face baa laga dhigay si ay wax ka celinay kanisada wax ka celinaysay hana laga soo gaaro oromada de kanisadii wax ku bariyeen wax ka joog xabad ka joogsan weeydi albaab ma ka soo gali xabad ayada gudun marka waa wax la yaabay soo kale waxyaabaha Itoobiya barta ayaa iswada haysata laakiin shidow arrimaha la yaab kale waxa weeyaan in Itoobiya iyadu nooc ay tahay tan ay u talaabo qaadayso markuu ra'iisul wasaaruhu dalkaas ka soo noqdo in uu Eritrea oo ayada laftigeeda u diyaar garowday inuu dagaal ku qaado marka waxa la leeyahay Itoobiya mar walba waa dagaal u joog laakiin bal meesha ay ku dambeysay xaaladda Itoobiya ma Itoobiya dagaalka hadda ay qaadayso laazim waa ka burburleen igu qortaas halka ka shaqeyn doona insha Allah Itoobiya dagaalkan waa dagaalka ku burburleen waa dagaal qaabka uu dhacay aad u kala fog waay sidoo Itoobiya midaysan oo maanta dagaal qaadaysa oo dal Itoobiya oo tadaaqaysi milishiyadkiisi iyo boorsidiisi military dagaal wada galayaan ma dagaalka waxa galaya oromo oo kaliya oo tadaaqaygeedii iyo intii military ay gacanta ku haysay wadata waay xamaar dagaalku ma jirto tigreeno kuma jiro Soomaali fiican oo dagaalka galaysa mala wax yar oo xog lagu qaadi doono war maayo oo sidii waagi baadhaba ay tigreeyo u geeyeen ku baabiyeen la guri doono war maayo Soomaali ayuu dagaal galaysa meesha kuma jirto marka dagaalkan yuu dhaxay dagaalku ma Eritrea iyo Itoobiya mid u dhaxay mise dagaalku wuxuu dhaxay Oromiya Eritrea anuu dagaalku waxaan dhila abi iyo xulafadiisa oo oroma ah oo oroma ku abtirsaday yuu dagaalku u dhaxaya haddii bin qoomiyadii Axmaaro ay dagaalka galeen
وقومي ده عمارو إلا دجال يصير دولتي وعندك دولتة إلا ينسى وعند كستو إلا تريوس وحتى إلا ينسى تكره ينساس كل إلا ينيان يا دجال كوجرة ودجال أرامات تاريخه كبس أفجر مدونه ودجال يتوه ببلايا إلا جرين يكون بزدون ودجال أتسوى الجو أرتمي دونه عدة أهو رئيس يكون أرتمي دون توه فيري هذه أتسوى واحد أقدون ده تكره يا حمار يرتري يكون أرتميان قلنا خمسين دون تكره هذه أتسوى إني أعلن دمعان أرتري يكون استجاي أمرك كلام عدون ده أحمارنا ورما ريح جراعيس وتسوي كور تاجن مركب ماشين وعلس جراع الدونا دجال وحاب اللابن دون أهلية والله يابو وأدونك دون وده جه فرح كشده ودجال كأدونك أو خطرت بدن أو ده مشهد بدن ما نعيد دوني توبية كد بأدونك زفر جرين دونا أو سو ورق سحب بدن إذا مدك تقو توبية كل حاجة لكن دونا لكن دجال كان مالك بالأوضو يتوبية وامد أنا كسر نقول دوني يقر حتى الصومالد بالك حفظ يريد دونا أنا جرين ميلو سعد يحرد يلا جرين وكاس وكا باش أساس سعد هذه أدوات بس تهاي دكتور شدو وحرب قبل إيران كوجود داره حك السكر ده سفر كير زول زار حمزة عبد البري وكنت جاي دل كامريكا كامرك وكنت بقول يشترك قرمة مدوبي وانجرت قطب كلو حقوق صناعة صباح حقوق صناعة صباح شدو وانجرت دل كجبوتي القطب أستجنا حساسي أبا يا سكر داي هي كابل دي برودة جناينا وانجرت لكن بالكن رزول زار حمزة عبد البري أيام كهر مرينا هي horta meeshan sidee daba waliga soomaada maqal geel jiray gelo wada jiray wada jiray wuna kala jirtaa wuna kala jiray ha siyaasinta soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya xukuma siyaasadana way ka wada jiraan wayna kala jiraan hadda kooxahan xukuma ikhwaano muslimiin ka dam jadiid ka waxaan ma garanaysaa isku wada siyaasad ma iyagu dhamaan madhab yaani wada wataa hadana madhab maxaan ku dhahay sida dam jadiid oo kala yar dusha kor wadaadka ah ay wataan yool boorso gaar wataa hadana ninka wol boorso gaar wataa hadaba maxaa soo baxay waxaa soo baxay ninki Xamza Cabdi Barre ah waa kii ka qayb galay shirki qaramada madoobay shirka markuu dhamaaday qaramada madoobay wadamo ala jaaris u heliin ayad jaaris ugu heli oo markaas waxa la yiraahdaa kulamo gargaar ah ayad dawladaha la qaadataa Xamze waa nin adag basii dooday la mudahay ma si la mudahay ma ha adigu caadi ma haba u doobada lacsad waatan laha ween gard odagii wuxuu la kulmay wasiirka arimaha dibadda ee Imaaraadka wakiil Cabdalla ninkii dhigay iyo wufduu hoggaaminayo ayuu la kulmay markuu la kulmay wuxuu ku yiri new imaaraado tee dhibaatada naga daaya annagu wax macno badan oo idin hayna sidaba ma jirto ku yiri wax jacayl shacabka naga anagu idin hayna ma jirto imaaraadkiina kama beelay imaaraadkiina way ka dhageysteen horta baldooda qabta soo daabeen wuxuu ku yiri wax dawladnimo oo dalka Soomaaliya aad ka taageeraysaan sideedaba ma ay jirto waan gartay shacabku sidaba umada Soomaaliyeed ogtihiin 190 way idin ajiyeen hay waan ognahay bay dhahayn inay qadar naga jecel yihiin hay laakiin sababtu waan garan weynay baa la leeyahay waan soo saar laana sababtu waan garan weynay waan gartay sababtu wax kala ma ahee idinkoo dhaqaale haysta baa dawladdi Soomaaliya wax joogto oo quman oo la taaban karo yaa ku taageeri laadhiin buku waan gartay madaxan bay nimanka imaaraadka gacanta ay laaban ha gacanta ay laaban hay madaxan bay imaaraadku dhulka la dhaceen waan gartay waxaa lagu yiri sawlama socotid baa lagu yiri bil kaste 9 milyan iyo 500 oo kun oo dollar oo cash oo bangi xataa marin inaan farteen ka saaro hay oo nagu tala galay dib u dhiska dawladda Soomaaliya dul lacageed hay waa dul lacageed hay 9 milyan iyo 500 oo kun waa lacag aad u farabadan oo kab ah waan gartay hadii si fiican loo maamulo Soomaaliyo dhamay deeqin Soomaaliyo dhamay deeqin dad tiray yare ha hay wuxuu xabad kala ma socdo hadana aan Xamza Cabdi Barre hada waa xuq dhab ma aha waxa daacadeenin hay waxal wax in aad is 9 milyan iyo 500 oo kun oo dollar inaad bixisaan wallahi waxba kala ma socdo ku yiri hay hadaba waxaa lagu yiri sida aad hadda noola hadlayso yaaba ka dhigan ba inaan bil kasta inta bixino waa nooga mahad celin lahayd baa lagu yiri inaan dawlad in siisan ma jirto qadarta Soomaali ay Soomaalidu naga jecel yihiin idan ma siiso Soomaaliye laakin annaga bil kasta bangi ma barto ayadoo kaasha yaan madaxtooyada u dhibnaa baa la 9 milyan iyo 500 oo kun oo dollar hay ee adigu Soomaa maamushid baa lagu yiri Xamzu adaab xukuumadii ah hay ma yuhu waxana kama ogi hay arinta adigu wixii la isku afgaran lahaa wixii la dhig lahaa dood way sii socotay hay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka u safray dalka Imaaraadka hay haatan lagu qalay de lagu abuurishmay waan gartay baxuuna Xasan Sheekh Maxamuud murku meesha tagay nimanka Imaaraadku de ma daahiraane ayuu ka furtay u tagay ayagu caarisan buu tagay hay maxaa dhacay inoo kale waxii hay waxaa lagu yiri
shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha nacaynay ee qadar oo waxba idin siin oo waxba idin ku taageeray ugu sacbeynay naga jecel yihiin de madaxweyne tan ka mid ah lagu hay xukuumadada Soomaa maamusha lagu wada baajeedkan 9000 iyo 500 oo kun soo xukuumadu maamusha lagu oo waxyaabaha idin ku daran iyo hawlihiina soo kuma qabsataan laagtii horta intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo tagin ayay safaaradda meesha ku leeyeen waxay ogaadeen wasiir TikTok iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa iyo inuu ku maamulaan oo safaaradda soo xaqiijisay safaaradda soo xaqiijisay markaa safaaradda soo xireen ha hay safaaradda waxay tiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir TikTok wasiir gashaaniga magaran ayay jeebadood ku dhacdaaba wax lagu maamulaa maba jirtaba iyo wax xukuumad gaar ah maba jirtaba waan gartay nimanka iyagu xogti haya ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tagay meesha leeyahay Imaaraadka waan gartay wuxuu tagay nimanka waji bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee qabsaday Imaaraadka waxaa lagu wariyay wadna cabe sabab lagu wariyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ka fadhiyay waxaa lagu yiri 9500 oo kun hadii ciidamada iyo maamulka dawladda iyo dadka haystaan isku darsataan waxa weeyaan nidaamka dib u dhiska dalka Soomaaliya meel weyn ka qaabeynay sabab lagu wariyay seed anaga maxaa waa maxay baa lagu wariyay mudane madaxweyne wuxuu jiraa madaxweynihii madax aan buu dhulka la dhacay waan gartay wariyay iga keen dambeeyay buu hadii waxaan qasaday baa leeyahay Xamse Cabdi Barhaan qabsado oo lacagta waxba kala soconiba oo lana hadal ciyaarta daay dalka ciyaarta ka daaya haye soo gartay ma isagii waxaa lagu wariyay mudane madaxweyn hadaad lacag u baahantahay adiga iyo familkaada iyo xaasaskaada jeeg noo soo qor anaga ku siinayna maxay ciyaalkaada waxa ku noolaadana ceebka weyn miyad aragtay ceebka weyn ma jirtaa ceebka weyn ma jirto hadaad u baahato baa lagu yiri lacag hadaad u baahato adiga familkaada lacag adiga ilmahaada dama dhalkiisu oo sa ka faqrinayn anaga ku soo dareenay laakiin waxaan ogaanay baa lagu yiri umada Soomaaliyeed waxay nagu naceen bil kasta inay naga baxdo 9 milyan iyo 500 kun iyo waliba to ka badan laana la yiraahdo Imaaraadka Carabtu burburinta Soomaaliya meesha u joogan oo umada Soomaaliyeed qadar naga jiclaadaan adiga sabab aba lagu yiri niyahu fayl soo qoro aan familkaaga aan lacag ku siinay lagu yiri halma laakiin lacagtan dadweynaha iyo ciidamada iyo xukuumadda yaan ugu talagalay baa lagu yiri in dib dhis iyo lagu siiyaa lagu talagalay baa lagu yiri waliba inaan ma garanaysaa ciidamada naqaar mushaar siiyo kuwa siinaan dhahro faragelinta waan idin ka deynay baa lagu yiri laakiin adigii baa waxaa lagu yiri masiibo kale dalka Soomaaliya ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan gartay arinta marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu sabixin adoo xog dhameystir dadku inaad caadeen inay moodayaan intuu sabixin ka hor Xamse Cabdi Barre maadaama madaxweynaha dhanka luqadda uu kaga fiican yahay arabiga kaga fiican yahay shirkan Xamse kaga fiican Xasan wuxuu kaga fiican yahay xagga luqadda ingiriiska garo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud intuu u aan babixin meesha la yiraahdo Imaaraadka uma bixin ayuu xogta wuxuu sii hayaa shirka madaxda Afrika iyo Sacuudiga inuu dhacayo Xamse Cabdi Barre baa loo qorsheeyay marka ilaa soo qalin buu galayeen ha Xamse Cabdi Barre ayaa ma garanaysaa loo qorsheeyay inuu ka qayb galo markuu tagay Imaaraadka tagay ee arintii faashilantay jiradana dhiga kale Sacuudiga hadana Barre ma kale yuu yuu mar hadduu Xamse uu shirka Afrika ka qayb galo waxyaabo kale soo bixilay ninka wax badan baa laga qarinayaa marka Xamse wuxuu kala siin karaa wuu la hadli karaa ma yahay xukume ah tu gargaar oo la kulmay ninka wadoobada lacsiday moogtay yuu kulbada waxan meesha laga qarinayay ayuu Xamse meesha ka soo jeeday wax meesha ka socdo inuu ogaado inuu ogaado inuu ogaado dalka dhan wax soo galay inuu ogaado soo galay wax gabaxay rabay wadoobada lacsaday mid labaad uu ka musuq yar yahay saddex waxaa la ii xaqiijiyay saddex dhaqaale oo midowdakada iyo ay ka soo xarooto oo mid lagu maamul jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaara kasta oo soo mara wuxuu maamul jiray 300 oo kun oo dollar oo loogu talagalay baydhi ka soo xaroonaysa xafiiskiisa oo martida dadka u iimaanay iyo hawlaha lagu dabaray Xamse Cabdi Barre waa qofan qof walba oo hadalka shaki kaga jira ha weydiyo hadaba galaa ku sameeyo Xamse Cabdi Barre wuu diiday lacagta wuu diiday lacagta wuu diiday khasnada lagu shubay warnin ku daacadsana hay soo wax gartay ma nimanka la yiraahdo nimankan kambaniga ee weyn ee Soomaaliya shidaalka keena waxa la yiraahdaa ee waxa iskala niman waxa iskala sooniyo waxa magacooda maqale waa kambaniga ugu weyn Soomaaliya ra'iisul wasaare kaste oo Soomaaliya yimaada mar alaala markuu yimaado waa kambanigaas guddi 7 ay leeyihiin waa niman limited ah waxay siiyaan 2 milyan oo dollar oo cash oo ay ugu talagaleen martigelin ay dhahan bay siiyeen oo soo dhawaynta ra'iisul wasaare 2 milyan uu diiday wuxuu ku shubay meesha la yiraahdo account-ka dawladda ku shubay oo ay hawlo kale wataan hay ayagina way diideen waxay account dawlad kuma shubayna ama qaadaba iska daa nin aan halka magaciisa ana ka sheegayn ayaa ku yiri war lacagta anaan ugu soo wareejinayo xoolaha tahay anaa ku haynaynaa uu diiday nimankii lacagta way la noqdeen Xamse Cabdi Barre walaal waadku hayeen saddex qaybood
oo dawladda Soomaaliya dhaqaale ugu faraha badan uu ka soo galiyo lagu maamuli jiray lacagtan ku sheegay 300 kun ahay oo Biden xafiiska rasuul jaraha ku soo dhacaysay uu diiday waxaana dib loogu celiyay xafiiska mahad salaad ee sidoo hay'adda nabsuugta mahad salaad ba maamusha lacagtii 300 ahay 300 kun ahay iyo labada kalaba waa sababta reconfuredka waad garanaysaa reconfuredka ma jiraa ay u diidan yihiin bardhowtiya u tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa u tagay beesh abgal ba u tagtay hay waxa lagu yiri Xamza Cabdibarre hadaad dhowrto alaas yaqaan waxaan kugu soo dhaadhacaynaa bahalkay waxtooda kugu dhaadhacaynaa waxtooda kugu soo dhaadhacaynaa wallahi sawto ma garanaysaa wal lacagtan maya wax allaal wixii baajeed ahaa ee dhankayn xagan iyo xagan ba waxa dib loogu celiyay marka maxaad sagac idin noocaas kala hay Xamza Cabdibarre uu ogyahay xisaabaadkan dib ugu noqonaya laakiin isagu wuxuu ahaa qarankan maadaama uu burbursan yahay dhaqaalihiisa intaa kama baxday ee dib loogu kaba ah dibna loogu ma kabay walaacunaya meeshan dib kub ma jirtaa hay meeshan dib kub ma jirtaa dib kub ma jirtaa qolada kara konfuradka baas ay dhahan baasha waan waan laqliqay iyadoo nolol bay laqliqaan baday hay dabkay saaran baash hay soo xagartay ma Xamza Cabdibarre markii la soo hadal qaadaba sidaasayna u difaacan u ogolayn hay beesh uu ka dhashay waxa uga difaac badan kugu kale beesh xamar ay koonfurta beesh koonfurta ahayd ya uga difaac badan oo wallahi hay kugu ka dhashay hada kuwaas uga difaac badan hadii loo difaac kugu ka dhashay Xamsiye waxba kuma haystay waxba kuma haystaa shil lagu ma haystay soo xagartay ma hay kubsha kama inne hada maanta maxaa Muqdisho ka socda haga socda dibal tagi asagoo lagu tagayna aan baxyada ugu weynaa ba ka sabri Muqdisho jooga dhan ba soo wada qaata calaamada sawiradiis ha sawto ma garanaysaa asagoo lagu tagayna siyaasiinta koonfurta Soomaaliya odayaashi ay baashu gaadhay weli ma arto oday hadlayo dawladda Soomaaliya eedeenay si Xamsu yimid ma jirtid odayaashi farmaajo maal soo barjin jiray awe dibaci soo barjin jiray awe waxa markii hore waxay ahayd yar saami qaybsi baa yarsama qaybsi ay ku joogtay ay hadda hal dhanbay u dhacday dimisaaki baa barba kafadi baa barba u dhacday odaygana uu la socdaa ha odaygana uu la socdaa kama aha maxaan ku dhahay wixii kala kama aha ee waxay ka tahay war waxaan oo lacag ee inaga nagu baxaysa bal fiiri xafiiska rasuul jaraa ilaan kugu dhaarshay ya 300 oo kun oo la marinaynin maaliyadda ya rasuul wasaare kaste oo soo mara ninkii aha ee roobla waxa ugu dambeeyay ayaa ku soo dhacay ha hadda isli Soomaan arga meeshan ma waan qadaa in dabaqay ka dhisay laba dabaq buu ka dhisan oo roobla ku qoran waan gartay suuxad gartay ma marka rasuul wasaare kaste oo soo mara 300 kun haduu 150 kun xilbanaanada iyo waxyaabahan isaga dajiyo 150 kun oo nadiif waxay ku dhacaysaa maana walba akamkiisa ku dhacaysaa laakiin kan waxa ma yaqaan ma jirtay saddex hadiid maxaan ku dhahayay dhuumood ee cashka ah ee lacagaha rasuul wasaaruhu lahay ku soo dhacay saddexdiiba ma salaad ba maamulka iyo beesha dhex ku laabay saddexdiiba mahad baa maamulaha ku iyo wixii ka iyo beesha Muqdisho iyo Muqdishadi ya maamush waan la yaa odayaashan hadlaynin maan leh maxay hadlay odayaash hadda barka wada cadaa soo gudbin jiray hadda adigu fiir ee lagu neen jiray war maxaa odaya war adiga hadda meelaha ka fitoorinka maqaxiya la isugu yimaado Muqdisho ama Nairobi ama maxaan ku dhahay meel kaste bal adu Xamza Cabdibarre ku soo qaad mid reconfurada afka ku goosan odayaasha ku heriba hatta waxaan arkay kura yaryar oo saad dadku weerareen sababta ma garanaysaa hadda professor gooni wad aragtay wax ka sheegayta rizaar wax ka sheegayta oo ku weerareen hay ba bilaash ma weerariyade war anagu naga dhashay anaga ama weerareen ama cambaareenina rasuul wasaaraha hayda ka gala hadaa dhahdo waxay kuleeyeen wasiir rasuul wasaaraha ugu ficnaa warsaar ugu fiican soo saaray ugu fiicnaa ma aha adeer baashii oo 12 kii dhumood ya xaga u leexday kafada dhan u buuxsantay baashii xaga u buuxsantay waa mida bal u fiirso hadda dad baa ku dhiqab yaalad baad ka hadlaysaa nin baa wuxuu yiri war markii tusaale ahaan aan madaxda Soomaaliyeed aan ka hadlabo warudu hadal gara ugu garanaysay madaxda Soomaaliyeed iyo musuqooda iyo dibindaabiyadooda iyo sayna dalka Soomaaliya u dhiseen markaan ka hadlalo waxaad dhihi buuri qabiil baa loo jeedaa hadda ma qabiil baa laga hadlay qabiil laga ma hadlay laakiin waxa laga hadlay dadka siyaasadda meesha wax maamulaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay Soomaali waxa la yiri fiiri qoladan maxaan ku dhahay African Intelligence ba waxa qortay Soomaali hadii loo habeeyo dhaqaalaha yare soo gala everybody bay ku filantahay baa leen hatta wadan kale uu dhaqaale soo baxay dadka dhan ay ku filantahay dadka idil bay ku filantahay ilmaha soo dhalan doon lacag ilmaha soo dhalaya hadda ku filantahay laakiin bar u fiirso Biden nin 300 kun jeebadiisa ay ku dhacayso oo magaras iska maamulayo xageedkiisa ay la dhahay ilaah ku dhaarshay walaal la jawaa waxa soo wax akhriya adoon isku xisaabtamaya ma ha
نی سومالی آمان تجاهل لوگو عذر داره نمتشرو مه سالات باعوجو یارو کتتو و آخر دین تنوی جکانه وحنا نحران تاین و گرنه یه حمزه عبد برای اسکلی حیا سعی با انتی رومات با ولله حسن قبل دمر که بکال خواب کوه لی اگا چی سن میان لویدین و لویدین دی وانگر ولویدین یه وحنا وقت دحبر حس شغب علاقه بالابی کو کو حیا علاقه بالوحنا ادیل بالویدینی مر که هرتا کمفرت وح ای حمزه عبد برای کو تاجر ریان وأسيدا هرت واحد كلام شايل كله هرت ما وينقد تاس هرت وتسوي وحكو صهري مكة شركة وكتب جلها حمزة عبد بره ساس الوهكي سيدا سالوهكي وينقد لا بقى ضبط مكة حمزة عبد الشركة دي إنه كتب جل الشركة ما حل أفريقيا يلو يا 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 الوهكي وحالوهكي الشركة هسي بحرين يا جوردن سعودية يا إمارات يا ودن كله شن ودن وحال يرد قالها إسرائيل يا سفارات هذا ينا فرجلين ينا تشوشين لكن لابد ولدود أو من إسرائيل تاي من فلسطين تاي أنا أول علينا طبعا ودن أو كم إذا وحول علينا يين والشركة هذا سعودية كده عيريات كده هاي إن محان كده هاي لتشوشيو دقالة هاسي دقالة هاسي سفارة هودن الباب هذا اللي حرو دقالة هودي يشكوه هودن لتشوشي يتوم ودنو هودن الأول ولين يجي وانقر مرك ما دامو إمارات كأكراك من ملحوين حسن شيخ محمود وإمارات كتشوغي قضب إمارات كأشاق قضبنا أساق كدر سري قضب إمارات كأشاق وحالوي لما دامو أرنتا أي جرتو شترك أذوك قيب قال حدي وحمزة عبد بركة قيب قاله طبعا كأودن بو تاغيري كوان إمارات عيرنا يو كوا دي إزرائيل عيرنا يو تاغيري يعني كمحولة ما قبضي وحولة ما قبضي كوا سو تاغيري لما مكتوانين وذا دوه وحوشة وحوية كما قبضي كوا سو تاغيري هرتو وقضب إنها عالم مركز سو جيداني إنها عالم سو جيداني قضب هرتو وحقاس وحق إمارات وكيبي قضب كلابادنا ودمدان ماشا كوشرسن إلا غارغار با دحد لبا بري إلا سدح بري او مال ولبا ودان الله كلميسا ايا دعيسا مقت اسبوع جويز ماشي اسبوع با سدح بري او يراد دي وحويان افر ساعه كدب وحلا كلميسا رجل وزاره دلك ايتوبيا ميدكا نيجيريا افر ساعه كدب هادانا ميدكا مخان كو دهاي كونفر افريكا مخان كو دهاي بوتسوانا بولكا غامي ميدكا مخان كو دهاي مصر وحيابها سو القرشياشا اد ودمدا كلي اسحو غريسن اسحو غريسن كو عربتا سيدو كلي لو ودما فر بدون ما كقيب قلاه سعودي لفتي سي او كلا لما يدوا السعوديين الصومال بحد قوة تامر إلا قلوا ولا بوحويان وحيابه دي ماشي سياسة لا ودك كده حين لا ودك كده حين يلا فلقينا يا مرك إن أرنتي كنا على قرمة المدوبية كلا وكوخب صدق محن كنا إمارات كحجز وكوخب صدق تيو كلا أرمي ماشى كسو بحدا إلا قدر إمارات يحضرون حويدين كلا يسعودي إلا قدر قدر تي ما يسعودي بالله ماذا كقب قال هي أنا مقر أيوك يا ملحوين حسن سؤال محمد إسلام بني هوتها يدو كنا دي محمد ماشى وقبتين ولا ماشى ده هاي مرك ولادك وحوي إنه حلاقة بناي ما ما حد كده دبته ريال لا لا بدا أخرب هو مكوسه ولا بدي دون حلك وجوين لا بدا أخرمه أيام ملحو أيام رجل وزارة حمزة عد بره كيف هو رجعت سفرت أيام سفر كيلو قرشي كد لوجو جديدي ولوجو يدني هو ما قرني ساي بل أنا أنا قا أودو ماشي الإمارات كتشوجي أسكسي اللودي أسكسي اللودي قعدت لا لودي حين أقول قعدت حين يقرب جلي يقرب جلي عكوا قصب من حين اللوتيو ها أنا مرك قعدت هيدي بالسكال اللودي وماشي نحفر السنة حمزة وأدوك ماشي سيم عمل أسكسي تشوج بالور وانجرد حمزة هرت أنت هس ولا قدر شحي وانجرد شركينا واللودي دي هاي وحكى له صعب حيسان حمزة عبد بره إيه قربة شرر عالمي أو دولة دي دنا اللي جاله قمان أي كقب جلايا وصيد هذا الشركة قرمة مدوبة وكرا مردم ما هذا يدي مردم بما هذا يوضي هاي ولا سفر بدن أو صوف ولاي ما هذا يو هذا كده بالغور سيا هذا كده بالغور سيا حتى شيخ بس كسر شو شبان دورة هاي سو عقل ثما وانجرد أنت هسنا هرتة وماشاس وماشاس هاي شبوت بحاجودهم مي جيبوتي جيبوتي ويتلاعب عرس بقاعدين كو أو أفريقيا دلالك أفريقيا واحد قاعدين ويريا كو أو إنها عالم كله سوين سوجيتي هور جيبوتي سلوك سو ودل يار أو سك جزيرة ده كو هذا لكن تلاعب ده قاعدين دلال بدنو قارة أفريقيا هور مرسن أيان قاعدين وجان هير كاسي كو محسنس جيبوتي وحيد تجابي سي تيح عمد كو تيح عمد بجسها هو صار ودرت أو عملات إسبدلة ذي قاب وحوس عضو حابب الحوك كين دونا صوته بدونا وحنا صعده لا صعده إنجنيير رجبي زيان الصومالي يلا صعده كوفر السيسن وكعوانا جان ما هي تلعب هذا جبوت خاد أدب لو جهم بلي تلود جبوت وحس كبر عن جنسه ولا لا هي إثيوبيا صوت أفريقيا ودارل كدوان ده حكمات كتريها لما دارل هدوان ده حكمات كتري ويسوي أيونا إس كبر عن جنس إثيوبيا سو وكسون جبوت ويسهيان ودي إثيوبيا وحش عطابضو جيبوتي راح كميتها دلالك هيجن كوجرة هتقال كسودي هذي
لوكال فقارين دونه إثيوبيا وجيبوتي هي كمتها مركا إنا ده يحق عمل درتو سيركل وحلق واحد قال اللي سوي كليه معي كان تعلق صوت عبادة جيبوتي إنا تسوي كوابتان هدي بدأ يسال وصف فيري هي إنك قدم بيجي جدا جيبوتي عند ما ضو هو عزيز زنا جلسوا بحن أيوة حدود سوصف بهلق فيلم ببلاش غبي حبه محاك اللي فو واحد أفك كبر حان إثيوبيا لقى حدونه أمير سفن مركز جيبوتي وصورت ما عمر قيل له حلاك يفرح سن التي في الله فوق الدعوة نجي برنامج سوق صعود حدا حكوا حكت على لأن مدافع التشامي مدافع قارد أفريقيا وكل كوشت وجيبوتي لا يا هي على السوق يا مركز جيبوتي وين هرد ده والله سكتوا سي توبة توس نمن هرد ده أم الله يجزك عنا عمر قيل له الباب دي يا قاد كأدب الشعب كتوبي قاد كبحنش هذا جيبوتي قاد كأدب عنا ما فهمت ها هاوشي بس بقات يا خبز بدلين مركز جيبوتي على قبة خيال عبسي وين بيتوبي سوقش تيجي حكامات كذا بس أسمع يعطي على قبة خيال وتوبي هواي راح كذبته ما فهمت ما رب ضرب صوره أدي أدي بس مركز أدي أد أي جيبوتي توبي إيش سقوها يعني وكذا سوق اللي نجح مزاح وسكت ضبط العسل يا وها نكه ووضع بدل العسل هذا حفلة هواي راح أرمني أتسوي الوقا بتي مقدش وهم مقعابي يا ما له رجبر مقعابي ترى نكه لهم مقعابي ما اللي مهم كانوا حلاه مالي ده يا حافظ أقوله وأنا كسوق دوي ما حتى ما نقولي بعد هو فهميو وحويا حس الشغل محمود بقى هاد كده الشحذ ذي وهيركو هيركو المكتب دي بيكون ميرد العاني دي بيك حنا كان دي بيك ميرد العان مركز دي بيك ميرد العاد يا بدو ما سنت هيدا وذي البرنامج كسيش درجريا صاحي بدينا لو ذا جاي تينا دودم بقول كل مدونه بيكمل المدى وحنا دوكيت هنا سيدا يلا بتقول